ملينا jaceylkeyga ku dhaha يا jaceylkeyga جعلك قد جالسنيسا اوكي جعلك ايوها camal qof xirir naga dhexeeyo شو كان 60 انت اسل ساعتين hadda ugu badiso 6 bilood ama لح بلود عمل اوكي ما حسبوا انها تجابسي walaahi sidaa ku ogaa iyo siduu ii ahaa hadda isma lahan iyo siduu hadda u dhaqmaayo اوكي dhowr mar aa wax ku dhahay maxaa jiro ebolka wax walba ila wadaagi jira saan arrintaana haysato waxaana jiro ogow hadda marka waxaa arkay inuu sida hore ahayn اوكي xataa haweenada kamida dhalinyaro si saaxiib leh ay waceen oo tagi asaal socdo marka adiga maya ani kaliya ahaa اوكي dhalinyarada la socota si dhalinyarada kale على wiilal صعب kale اوكي soo wuxuu ugu camal wiilasha u sheegay camal inay oo aqabad kale ay jirto qof kale camal lama socda ayada la hadla ayadana waxay ka dhaadhacsan inaan naag iyo waxaas la hadlo moogiye ani qof kale marabo mashquulkeyga badan mid kale family problem ay haysto camal اوكي ani hayaa dhahay waa iska ogolaaday kadib ani waa masiir badan marka qof haddii telefoon iga qaban waayo wax kale ii muuqda صح wax kale ka dhex arkay waxaa ka dhex arkay mar camal inuu qof kale la hadlaayo hadduuba ani la hadlayn telefoon iga qabanayn waxa u qabaabo inuu xiriir kale samaysta camal اوكي taas ani moogiso mahan اها waana arki doonaa kuli سو تاسو kugu qasabtay inaa fiirisi ha adiga Nairobi joogtaa asagana to jooga Nairobi jooga si isku barteen markii ugu horeysa allah noo sheekay bal oo sheekay jecel anaga ma caadi waa ina ka hadlo mawribo iska okay waa sheek whatsapp la iska baranay wasoo iska baran lama qarinayo wax kala jiraan sheek may wallahi aamin aha si u whatsapp la dhacday iska baranay si u dhacday caadi asa soo qabta asa la soo hadlay caadi horta marka hore walaal sinema naga dhexeysa walaaltinimo sa isku la hadlaynay waa is aragnay soo kadib xiriir soo badhigtay okay anoo aqbale aha asaan iga keensaday inaan aqbalo okay qof walba asaa ka keensanaa soo ma ogid صح marka ani inaan aqbalo ma rabin laakiin asaa ii keensaday inaan jeclaado okay bas hadda daacada u tahay aan daacada waha okay maxaa ku jeclaatay asaga yani muxuu kaga duwan yahay wiilasha kala camal oo degan yahay mhm una dabeecad fiican yahay okay marka arki doonaa kulli wax soo baxo okay dhima leh wiilka wacay magaciisa xal ah liibaan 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 la waca jecelkiisa weydiinaynaa magacan ku sugayna waxa waaye farxiyo farxiyo magac kale ku yaqaan ma jiro farxiyo ka ahayn may asaga liibaan magac ka ahayn muu leeyahay okay liibaan la waca farxiyo ku sugayna kalsoonidaas sidee waa si u malaynaysaa in lagu sheegay ma u badan wallahi hore wuu ku kalsoonaa laakiin hadda isbedelkiisa markaa arkay sida hore ma ku yihi okay 50-50 adi يعني in lagu sheegayna waa dhici karta in lagu sheegayna waa dhici haa karta haddii la sheegana waa kheyr haddii la sheegi waayana bannaankaasaa la kala maraa maxaa laga soo jeceshahay hadda haa of course haddii magac kale soo yeero ama lagu sheegi waayo go-aan aan qaadana qasab kugu noqonaa qasab laakiin hadda inta lagu cunoo kale jecelka u qabtid ka waran 100% waa 100% okay dhima leh kana gashanaysaa kaa intaas kala soconayna okay liibaana la wacayaa waxaan ka sugaynaa bish farxiyo soomeen haa farxiyo okay adaa ku istaagan miyaa kaka si fiican u xiriyaa kan gadaal iska meel gadaal haa okay way maqlaysaa soo maa aha okay nambarkiisa ii sheeg 07 xirso okay Thank you, Lord. Asante sana Baba. hello السلام عليكم hello أكو مغلا السلام عليكم وعليكم السلام سيته يعني liibaan آه ridwaan isaaqa kula hadlay liibaano barnaamijaa sameeyaa oo tijaabi jaceylkaaga la dhaho waa barnaamij ay isku ogaadaan dadka is jecel inay daacad isku yihiin kale gabaraa ku tijaabinayso أنا haa
aha waan kugu dhiibayaa waa la hadli doontaa gabadh waa joogi kartaa way maqnaan kartaa muhiim aan qadkay ku jirtaa hadday doonto ma fahamta صح waan kugu dhiibayaa codkeedaa maqli doontaa marka intaan kugu dhiibinaa raba inaan ku weydiiyo adiga gabar wax kaala dhexeeya ma jirtaa نعم قف واحد يقول لحي ملانيو qof adi jeceshaa ma jiro قف واحد يقول لحي من جرو aha ka waran haddii qof oo yacni public iskeenay oo ku tijaabsanayo yacni aaminsan in adiga jeceshahayna maxaa leedahay qofkaas والله قف كاسني اسيلا والله ya يعني انا قف انه يجعلها مو املي بصراحه maxaa dhacay قف انه يجعلها مو املي qof adiga xiriir iyo waxa adiga soo uma bandhigtid dadka والله انا ولي يجعلني قلم بصراحه جعلك كذا سبحان okay waa diyaar dhib ma leh waa su-aasha ku weydiiye waa ka jawaabtay soo qofkan kugu dhiiba asaga weydii bal wuxuu kaa aaminsan yahay iyo wuxuu ku tijaabsanayo انا ya انا ما يقول لي ha la hadal bal qofkan helo اكو مقلا see tahay يعني wejiga Soomaalida macnaha يا واهي هذا ودي اصلا يقول جلان farxiya اه noocaas ma ahayd نعم muugi saa u hadlis maxay tahay اه سوال الله تشوس كيغا معاه maxaa beenta iigu sheegtay marka ani روما ايغ سويس okay waa mahadsantahay اه liibaan farxiya caadi waay it's okay it's okay it's okay it's okay caawi wax yar أمستي عن عادي واوين عاني kaamil jooji kaamil jooji okay it's okay marka imaanaysid mogtay labadu inaad filitid waa soo maa ya bahdilkaas uma dul qaadan karo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal inaa ila hadli kartid ma aqaan qof bini aadanana weligaa ha isu bahdilin qof walbo i dhegaysanayo markaad qofka isu jilcisid aad tiraadi waa ku jeclahay adduunka adiga maahane cid kale ma jirto ha iga tegin waan ku baryayaa awooddii qofnimo ilaahay ku siiyey baad qofkaa u dhiibtay waxaad tiri si fiican iigu toogo intaad adigu leedahay iyo intii anigu aan lahaaye kuu dhiibaba adigu ii isticmaala u toogaad leedahay awooddu ilaahay kuu dhiibay ee ku siiyey ee qofnimo qof kale jeebka ha u gelin qof kale gacanta ha u gelin farxaddaadu qof bini aadama kuma xirna waxa aad u ooyeysid waa qofka sidaa u dhaqan xun waxyaabaha jannada lagu galo rasuulka sallallahu alayhi wasallam tilmaamay waa akhlaaq wanaaga akhlaaq waa ka dhintay tayo ma leh nin intuu qof dumara hor istaagale waa fool xun tahay jacayl uma qalantid way u qalantaa jacayl hooyaa dhashay aabba qabiil bay ka dhalatay walaalay leedahay dad badan baa jecel dad badan bay agtooda dheemanka kala qaalisan tahay laakiin adiga maadaama kibir iyo isla weynan iyo malaha dee inaad wax walbaba adduunka ogow si kastood qurux maanta ugu faanaysidba hubaal waxaan idin hubaa sheekooyinka argagaxa leh ee naxdinta leh ee isoo gaara ee qisooyinka eena dadka privacy-gooda jeclayn inaan la wadaago bay wallaahi alcadiim ka mid tahay qof sidaa intuu isu faaniyey isu qaadqaaday isweynaysiiyey aakhirkiina ilaa hadda maanta ooyaya oo taagan maxaan sidaa u galay nafsiga aad urursatid maalin baa qof kale kaa goyn doonaa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu waxaa laga yaabaa inay faqri xaaladii kugu qabato waxaa laga yaabaa qofkaa jeceshahay ilaahay inuu maaragtay kugu dhibo oo qofkaasu noqdo qof noloshaba kaa rida waxaa laga yaabaa ilaahay inuu irsaaqadii awlaadaba ku siin waayo waxaa laga yaabaa nolosha inaad ciriiri adduun dareentid meel uu kaa haysta aadan garanayn waana wax la arko haddaba qof kastoo i dhegaysanayo weligaa qof bini aadama ha iskala weynaan waxaad iskala weynaatid ood haysataa ma jiro wax kasta oo aad iskula weyn tahay wax kasta oo aad haysatid iyo kan aad iskala weyn tahay intaba labadiinaba ilaahay baa idin leh adigu ilaahay agtiisa dunuub iyo macaasi iyo balaayo ha sii horumarsan qof kasta oo faano isqaadqaad badanna waxaan maqli jiray iswaalaa mid waabshaa la helaa qof kastoo iswaala adduunka mid ka adkaadaa la helaa marka dambe oo dhulka sagxadda la sima markaasuu xanuunka uu dareemayo
waayo haddana qofku markuu daciif yahay maba kusii jirtaba oo qof intuu jeclaado oo uu rabo oo ciil adduun goormaa arki kartaa ciil adduun ma taqaanaa marka gabadha maanta aad ku faanaysid dabcan Nairobi baad joogtaa gabadha maanta aad ku faanaysid mid qurbaha ka yimid markuu inta u yimaado oo kaa shukaansado telefoonka lagaa qaban waayo lagugu cabo kabacdina aad maqashid heblaaya caawi aqal galaysa markaasaad xanuunka dhabtaa dareemaysa marka isla weynanka iyo quruxda iyo maxay ku tarayaan qofkaad jeclayd haddii lagaa wato وانا إلهي سبحانه وتعالى ولا سهلنتي أجو قف والبو ليس كمثله شيء وهو السميع البصير إلهي ووكو أركا ولبا مقل كبني آدم كوكال إلهي ما هنكيسوية مد آد أغحل دار بوكوشي دا وحا آد فلي سن إلهي كمموغا إلهينا وعادل وحيابها أغن حدين تبضن وحا كمد القرآن كمركاد مقاشيد إلهي إنو عادل يهي وسيدين حدين أولادهي وايو وحا آد حق أولادهي بالغا يابا إلهي إنو كمرسيو وحيابا رسولك صلى الله عليه وسلم إنو نقد دقي بكم تاي إنينا دادك الظلمين ظلمي قوا خطر qof adduunka wax ku dulmiyay shaki ma lahan intay doontaha kugu qaadato adduunkan baa mirihiisa qaraarkiisa ku dhadhamin doontaa intay doontaha kugu qaadato maanta isla fiicnow isla wanaagsanow waxaa doontid fal fasax hadda cidina kuma haysato laakiin in allaha la yumli lidhal meel baa lagaa qaban doonaa maalin marka lagu qabto inna batasha rabbika la shadiid marka lagu qabto oo de waxyaabo kale bini aadamka aad uga baahan tahay sida qofkan uu kuugu baahnaa oo kale waayo hadal wanaagsan muu waayin hadal wanaagsan oo ku hadla ma uusan waayin qofkani wuu ku hadli karay wuu oran karay fiiri walaal kaama helin haddaan muddo kula socday inta aan kula socday ka bacdi waan fakaray laakiin de dooqaygii maad noqon wad qurux badan tahay wad wanaagsan tahay inaan ma aragtay waan ogahay dad badan oo rag ah oo xamaasadaysan oo mashaqaystayaal weeye waa jiif badan yihiin ciyaarahay daawadaan waa siigeystaan waa caajislowyaal dumarkay cara u qabaan waxay ugu caraysan yihiin lama yaqaan sababtay ugu caraysan yihiin waa hal mid oo qura waayo qof dumar oo rabaa ma jiro nin sidaa u yaala iska hurda 23 jir guriga hooyadii wali fadhiya canjarada ka cunaya dharka shaqaaluhu u dhaqayo ciyaaro daawanaya Chelsea iyo kuwa maxaa la oran jiray Europeanka waxaasuu daawada faa'iido kale ma leh kuwaasuu yaqaanaa shanta salaado xataa ma tukado isaga dhan waa kala yaacsan yahay ma gabar baa rabta ka saa doontid u tima jilicsanow saa doontid u qurux badnow saa doontid u dheerow saa doontid u caddow saa doontid beheesta ay ka qurux badan tahay u xifdi gabadhi waxba kugu falimayso waayo intaasoo dhammi midna reer ma masruufto biilna ma bixiso haddaba dhammaantiin meel kastoo adduunkaynu joognaba ilaahay aynu ka cabsano bini aadamka dulmigoodana aynu ka fogaano meel kastoo adduunkaad ka joogtaana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh